halkani waa hoolka ka dhixbinaysan guriga martida ee calaf weyn waxaana ku sugnaa ku dhawaad 500 oo ruux isugu jira xubnihii golaha guurtida ee nabadeynta u joogay calaf weyn boqorro salaadin uqaal gudiyo iyo madax kale oo tiro badan madasha maanta waxay u reebanayd inay xubnihii golaha guurtidu yeedhiyaan qodobo dhowr iyo go'aamo adag oo ay ka soo saareen colaadihii kala dambeeyay ee ka dhacay deegaanada calaf weyn fadhiyo labada beel oo wada yeesheen waxay la isla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beel waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si hawl yar loogu jabin waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn waxaa reeban in deegaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan raggii dhintay ninkiiba in laga qaado dar uu bixiyo 110 halaab una qaybsan sida tan 80 halaab oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaasha oo kaashkooga u dhigmo $300 hashiiba iyo 10 halaab oo ari loo bedelayo una dhiganta 100 neef oo ari kasoo kow qodobada guddiga guurtidu gaadheen waxaa maanta beelihii loo kala qaaday aasaaska 17 marxuum oo labada daraf ku kala baxay boqor cismaan buur madow iyo suldaan saleebaan cawil dirir oo ku hadlayey afka labada daraf ayaa iyagu sheegay inay qaateen qodobada soo baxay sidoo kalena diyaar u yihiin adkaynta nabadgelyada xukuumadda somalilan oo juhdi fara badan ku bixisay nabadgelyada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna go'aanka kan waxa weeyaan waan qaadanay boonka ay salaadiinta xidhayaasha ay keeneen waan qaadan ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo sakhiro heshiiska inaan waxaa wax ka dambeeya aanay ummadayada iyo beelahayga ka dhexdhicina ilaahay waan ka baryaynaa subxaana wa tacaala laakiin inay nabadu dhab naga tahay oo haddii aan laba leeyahay aanu doonayno la xiib ku nahay nabadda ayaanu u dhaaranay dadka iyaga iyo ummaduna inay aragto inaanu annaguna raalli kanay dhibna annagu maanu geysan salaadiinta may geysan raallina kamay ahayn dadka iyagii inta joogta iyo inta saxaafadda naga arkaysaba waa taasoo nabaddii waa la xiray ha la adkeeyo oo ilaah baa idinku dhaariyay aanay dib u dhicin wixii inagu dhacay ceeb ba inaanay dib u dhicin wixii dhacay inaanay dib u dhicin ayaa ka codsanaya deegaanka hadday tahay dhammaan gobolka oo dhanba qodobadaa la sheegayay qodobadaa soo baxay ee halkaa heshiiska aanu gaadhnayna waanu ku qanacsannahay waanuna qaadannay qof kasta oo ay khusaysaa maalinkaa maanta laga bilaabo wuu dhaqan gala daacadda aynu joogno qodobadaasi way dhaqan gala ciddii lagu hesho waa lagu qaadayaa waanuna qaadanay guddoomiyaha guddiga guurtida nabadeynta u jooga calaf weyn iyo xildhibaano golahaasi ka tirsan iyana waxay dhankooda iftiimiyeen labada beelood ee walaalaha ee iyaguna gartay maslaxadda iyo dantu siday ku jirto ee heshiiyey baa iyaguna mahadle waxaan mahad kale usoo jeedinayaa ciidanka qaranka oo intaa iyo intaa dhabar adeegay iyaguna waxaan leeyahay ilaahay aydi ka jisaaysi qudh iyo qoys iyo qabiil waa inaynu arrinkaa iyo dowladba iyo qoomiyadba waa inaynu u midownaa sidii ay u suurtageli lahayd qaybahay noo harsanna aanu dhammaystiri lahayn ee ceelafin darafyada ka jirta mar labaadka waxa weeyaan guushu dadka way ka dhaxaysa dirirtana geesigaa labaad arrinkaa islaaxa maanta aynu gallay iyo arrinkaa geesinimadeeda waxaa qaatay dee boqor cismaan midaynu nahay inay hawshaasi intaa ina kaga dhammaato laakiin waxaa ceeda haddii shurqi shurqi yar oo dambe aan soo baxdo kulligoo waa ceebaynu cabaynu qaban aan iska ilaalinno wax dambe oo ina ku soo noqdo culimo salaadiin cuqaal gudiyo iyo xubno kale oo tiro badan ayaa goobta duco iyo dardaaran adkaynta nabadgelyada ah ka yidhi nabaddaasu inay noqoto mid midho dhasha midaa qalbiga ka qaadataan sidaa ay imanka sheegteen mid hoos u daadagta mid insha allahu tacaala ubadkeenna iyo ooriyooyinkeenna gaadha oo caasidii hore si kasii badan ahaataan in ilaahay ka dhigaa yaanu idinkula dardaarmaynaa waxaad noo mahado oo noo quruxa deydaa nabaddii naga qaadataan annaga intaasa annaga iyo guurtidaba nebi maxamed gaali u tanaasulayay waa muslim baynu nahay qof muslim oo walaalkaaya marka wax ku kala maqan yihiin in walaalayaa laysu tanaasulo tanaasulkaas iyo cafwiga iyo isu dhaafidda iyo saamaxaadda iyo cadhada oo la qarsado walkaadimiin alkayb walcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaalilan waxaa ka codsanaya in ciidanka militariga gunnada loo kordhiyo lana dallacsiiyo darajada loo kordhiyo ciidankaasi waa ciidan dhisan oo akhlaaqdiisa iyo si kastaba ha ahaatee colaadahani oo soo noqnoqday ayaa tan iyo intii uu deegaankan soo gaadhay boqorka afrika boqor cismaan aw maxamuud maxamed buur madow ayaa wejigii faafaala nabadeed ahay mar kale ka soo muuqday deegaanadan colaaduhu daashadeen waxaana uu muftaax u noqday nabaddii in badan marinkeeda la waayey
مدشا مانتنا waxay dadkii halkaasii ka hadlay mahad ballaadhan u soo jeediyeen sida uu boqorku howlahan uga qayb qaatay maxamuud abdi bare wararka star tv 1000